madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden ayaa khudbadiisii u dambeeyey ka jeediyey shirka golaha guud ee qaramada madoobey isagoo hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka ruushka ee yurein uu fashilmay isla markaana ay weli suurtagal tahay in xal dumaasiyeed laga gaado colaadda israa'il iyo xisbullah ee lubnaan baiden oo wax ka yar afar bilood uga hadhay mudaxileedkiisa xafiiska aqalkacad ayaa kasoo hor muuqday masraxa golaha guud iyaduo ay dagaalo ka socdaan yukrein marinka kasa suudaan iyo xadka lubnaan iyo israa'iil wuxuu sheegay in dagaal buuxoo dhexmara israa'il iyo xisbulla aysan cidna dani ugu jirin xitaa haddii ay xaaladu sii xumaato ayuu yidhi isagoo intaasi raaciyey in weli xal dulaansiyadeed uu suurtagel yahay madaxweyne jo baiden ayaa boqol iyo saddex iyo sagaashanka xubneed ee golaha loo dhan yahay qaramada madoobe hortooda ka diray baaq ku aadan soo afjarida dagaalka kasa iyo siideynta la haystayaasha reer israeil mar uu ka hadlaya dagaalka ruushka iyo ukrein ayuu sheegay madaxweyne jo baidan in dagaalka o madaxweyne faladamir puutin uu soo abaabulay uo ku qaaday yukrein uu fashilmay isagoo yidhi wuxuu usoo kacay inuu burburiyo yukrain laakiin yukrein weli waa xor wuxuu sidoo kale ka hadlay dagaalka suudaan isagoo ereyo adag kula hadlay dhinacyada ku dagaalamaya suudaan ouu ku yidhi joojiya dagaalka hadda madaxweyne jo baiden ayaa bishii julay ee sannadkan ku dhawaaqay inuusan mar kale isku soo sharaxi doonin doorashada madaxtinimada mareykanka taasoo ka dhigtay madaxweyne hal xili u shaqeeyay shacabka dalka mareykanka